بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ولعليه خالق أهمل بأجوكتين سودا وغادا ومركل إفيديو كالأو عصب أسعب تيدي شرفت له وقيمة إخدارنت إيقا مدن محاذي رجينا يا ميل بأجوكتين غير إبشبش إبرواخين أكونو لاتين ومقل جرتين قبر لما قرصدو إرير كيذا لما قرصدا ندقى قاركود بحي إسليهين قبر بحاكا قصعي رير كيذا رير كيذا ما أنك أدخ مايا مسئيدة أدخ ميسو مركو حاكو عدينا يقصد ما أنت آنو وضو قبر بحي قرقود كسو أركتو أما إكسو بربارتو وهو يديد إيكا أرك جرتي أما هبر يريهيت إيذن رير كيذا كو نقضا قبر هدي هو يديد قرجوك تأهيت reerkeeda si fiican u dhaqanaysay ilmeeda kursanaysay waxay ku soo baxay gabar sida hooyadeed ah hadii hooyadeed ay shaqo jirtay waxay ku soo baxay gabar shaqeyso mar walba gabadh waxay ku deysataa hooyadeed marka qisada maanta aanu wada waa qisa ajeeb ah gabadhan waxay tiri in la jeclaan karo sodohda ee gabdhaha ninka la dhashay maba u maleey jirin waxa u maleey jirtay cadawgeyga koobaad maxay la waxay ku soo aragtay guriga hooyadeed ayaa u sabab ahay marka soo dhawaada walaal sharaf tale faladaag u xisb tahay subscribe isaar video adduu ku ajibay like qurux badan isaar in si share garaada ii awoodid aan ku salino nabigeena suuban alayhi afdal salatu wasalam allahumma salli wa sallim mubarak ala sidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo dhawaada walaal qaliga ah qisadan horta waxay ka dhacday dalka Saudi Arabia qisadan waxay ahayd gabar hooyadeed iyo habaryareed oo laba ah waxa kala gursaday aabaheed iyo adeeryashid yaani gabdhahan ayuu yar yar oo saddex gabdhood oo walaal ah waxa kala gursaday saddex wiil oo walaal ah qisada marka gabadha ka hadlayso gabdhaha la gursaday mid ka mid ah ayaa dhashay marka waxay tiri anaga habaryareen iyo adeerradeen waxa isla wada deganeen guri weyn oo dabaq ah habeenrahed waxa kala qabay adeer yaashid marka waxay dhahday ayaydi iyo awoogay oo aaba dhalayne dabaq dhinac ka deganaayeen marka waxay dhahday hooyada iyo habriyaashay galab kasto waxa caado u ahayd inay soo degaan isku imaadaan ay isla qaxweystaan oo laakiin jafaan ee dooyinkeen ilmahooda caayaan ee dooyinkeen la caayo muxuu ahaa eedooyinka ilmeed wax laga sheego anaga iyo ilmaha eedooyinka la isla keen barbar dhigo oo laga dhigo in anaga ilmaha eedadinka fiicanahay eedooyinka inaysan waxba ahayn ilmahooda inaysan waxba ahayn eedooyinkaasna waa la wada qabaa ee khamiista iyo jimcaha ay waxay u yimaadeen hooyadood iyo aabahood oo anaga dabaqa dhinac nagala degan oo ayaydeen iyo awoogeen waxay dhahday waxaan aragnaa mar walba eedooyinkeen oo ooynaayo oo hooyooyinkeen ama habarrahey iyo hooyadii ka dacwoonaayo oo muxuu ahay dhibaatada ay ku hayaan ka dacwoonayaan oo ooynayna arki jiray marka saasaan ku soo indha furtay hooyadii iyo habaryaashii oo iska saaran ee dooyinkeen aabahay iyo adeeryaasheenna waxba ma dhihi jirin marka waxaan u haystay tiri naagta ninkaaga dhalatay in ay tahay cadawga koobaad oo aan la jeclaa karin marnaba aniga marka waxay tiri waxa isoo doontay wiil aan qaraabo koranahay waxaana dhiganayay jaamacaddii sanadka ugu dambeeyey waxay dhahday wiilku wuxuu ka dhashay reer aad isku jecel isku duuban yani jawi degan ku jiro dad ahlu diin ah dad aad iyo aad u qaqabow dad naxariis badan oo wanaagsan oo qeyr isla jecel aniga laakiin waxaan haystaa sawir ah inaan familka ku qabo marnaba aan la jeclaanin oo cadawgaaga koobaad ay yihiin waxay dhahday aniga bishii ugu horreysay markii la iguursaday waxaan yeeshay ur marka waxay tiri ninkayga mushaar fiican ma qaadanaynin laakiin familkiisa waxay ahaayeen dad taajiriin ah walaalaha dhashay ninkayga waxaa ka mid ahaa saddex gabdhood mid la soo furay oo wiil haysato iyo laba weli gabdha ah marka waxay ilaahay gabdhaha way shaqeystaan midda garoobta ah iyo labada kale waxay leeyihiin businessyo ayaga u gaar ah waxay leeyihiin guryo ayaga ay dhisteen waxay leeyihiin hanti badan marka waxayna dhaawayna saacidaan aniga waxay tiri markaan jaamacadda aado subaxii duurkii waxaa imaanaa qadadeedii oo diyaar ah qadadeedii ayaa cunaa waa seexanaa galabtiyan kasoo kacaa casiradeedu iyo diyaar ah habeenkii gabdhaha walaalihiis ah oo damaashiyaalkii ah waxay ku tartamayaan mid walbaba inay casho wanaagsan ii kariso waxay leeyihiin wax alle waxaa jeceshahay dalbo marka waxay dhahday aniga laakiin waxaan aaminsanahay inay sharci la damacsan yihiin wanaagan inay tusaayaan inay been tahay ninkaygana ama dadka markay isku yimaadeen
oo muxuu ahay carabta badana oo isku yimaadeen qamiista iyo jimcaha iyo dadka waxaan tusiyaa in aniga ka qurux badanahay, in aniga ka fiicanahay, in aniga ka yarahay, oona ninna aan guursaday uurna aan leeyahay, uurkaygan ku faanaa iyo ninka. Marka waxay dhahday gabdhaha warka waa ku duraa mar walbo, waa tusiyaa dadkan kusoo jeediyaa, laakiin ima jawaabaan. Mar walbana walaalkood waa ku diraa, laakiin warkayga dhulka kama qaado. Waxay dhahday marka aniga waxaa la soo gaaray waqtigii jaamacadda aan ka baxay. Jaamacadda markaan ka baxay, waxay ii sameeyeen xaflad, waxay ii keeneen hadiyooyin fara badan, aad iyo aad ii soo dhaweeyeen. Walaalkoodan waxaan ku dhahay walaalaha aniga uma begin, naxariistan faraha badan iyo muxuu ahay hadiyadahan iyo koolkoolintan waxaa ku hoos jiro. Walaalaha xad u yeel aniga ma rabe, muxuu ahay koolkooliskan faraha badan waxay iga damacsan yihiin ka badan. Asna wuxuu dhihi jiray sheydaanka iskanaar, aniga iyo walaalaheen waa isjecelnahay, weligeenna hadiyadaha waa isku keeni jirnay, dad isku duubanaan nahay. Marka waxay dhahday mar walbo wanaagooda xumaana ku bedelaa. Aniga waxay tiri marka waxaa la soo gaaray waqtigii aan dhalay, waxay tiri waa dhalay. Sidoo kale waxay ii sameeyeen marka isbitaalka kasoo laabtay xaflad soo dhaweyn ah aniga iyo cunugeygii, waxaan soo dhalay cunug wiil ah. Waxay dhahday ninkayga waxaan dhahay dhageyso, ana hadda hooyaa noqday, cunugaan dhalay. Walaalahaana aniga soo dhaweyskooda faraha badan iyo dhuqdhuqdooda iyo hadiyadahooda aniga ma ka rabo u sheeg walaalahaa. Waxayna ila damacsan yihiin, hoos hoose iigu tashtaan aniga, waa ogahay cunugeygana ma taaba karaan. Cunugeyga waxay rabaan isjeclisiiyaan, markuu weynaado aniga inacsiiyaan, ayaga uu jeclaado. Aniga waxaan walaalahaa ina xad u yeeshid, walaalaha haddii kheyr leeyihiin ayaga niman guursa lahay. Wuxuu dhahay adig cudubilayso sheydaanka iska naar, waxay kugu falayaana malahan. Adiga haddaa hortood guursatayne maahan ina adiga ka fiican tahay. Qof walbana nasiibkiisu sugaa. Gabdhaha walaalahii ahna guur ma waynin, adigaba aniga ku asturay oo aniga haddaan ku guursan lahayn saacaddan nin ma helayn. Aniga marka waxay tiri waxa gaarka iyo ciilka igu dilo mar walba inuu walaalis la safto anigana iga soo horjeesto, ciilu igu dilaa bal doqonimadeed wuxuu rabaa inuu iyada la safto. Iyadoo guriga familkiisa weliba sii dhex degan, walaalihiisna mar walba dulmi ku haysataya, xataa haddii ka gardaran yihiin waba la safan lahay, laakiin wanaag kastay u sameeyaan waxay ku badashaa xumaan. Waxay tiri anigu igu soo jeestay, wuxuu igu dilay ciil. Marka waxay dhahday saas familka waxaan kula deganay 4 sano, cunugeyga 4 jiruu noqday. Maalmaha kamid ah waxaa dalxiis aadayay. Intaasna sanooyinkaas aan guriga joogay, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis way ii jeedaan waxyaabaha aan sameynayo, iyo dhagahadalka iyo kibirka iyo inaan faraha foodooda ku socdo oo aniga dhanba aan iskala waawaysanah way ii jeedaan. Laakiin ayaga jeceylka isku qabaan, iyo dad wanaagsan inay yihiin, iyo dad ahludiin ah inay yihiin, iyo inay iimaan leeyihiin. Aniga waxay tiri weeba muxuu dhulka igama qaadaan. Anigana waxay tiri taas waxay igu sii dishaa ciil. Marka waxay dhahday waxay aadayeen safar dalxiis ay u aadayeen hooyada iyo aabaha ninkayga dhalay iyo walaalihiis, waxay u aadayeen wadamadaas Oroba. Waxay dhaheen marka soo baxa adiga iyo xaaskaaga soo hawagadista. Ninkaygan wuxuu yiri idinma raaceyno, mana baxayno, anaga waa joogeynaa. Marka waxay tiri ninkayga ii sheegay, wuxuu yiri waxay u socdaan dalxiis, anigana waxaan dhahay idinma raaceyno, adinka soo damaashaa taga. Waxaana u diidan waxay tahay adiga gurigaani kaa joogi waayeen, gurigaana ku dhibtay, gurigoodii ayaa ku dhibtay. Haddana waxay u socdaan dalxiis iyo hawagadis. Maxaan rabaa inay dalxiiskooda sidii ugu talagalin usoo dhammaystaan, inaysan xanaaq arkin, inay farxad ku dhammaystaan, naked iyo buuq iyo qaylo iyo muxuu ahay gurigan ha ka ahaado adiga, waxyaabii aa samayn jirtay gurigan ha ku ahaado. Teeda kaletana qarash animaba ku hayay oo orba aan ku wado. Ani daa'iman waxa isaacida waxay tahay walaalahay iyo waalidkay. Marka ayaga haddal xis tagaan, ani adigan gurigan joogeynaa. Waxay tiri waa xanaaqay, aniga dhan waa huray si ayaga ku bixi karaan oo aniga aan ku bixaynin. Marka intaas xataa waxaan aaminsanahay in ayaga ireebeen inuu asaga ka dambeeyay, xataa aniga asaga maba saari karin, ayagaas aan wax walbo oo dhaco ayagan dusha ka saaraa. Marka waxay dhahday wuxuu itusaa sawiradii ay galeen, meelihii ay tageen, farxadda ay ku jiraan. Aniga marka waxay tiri waa sii huraa, holaca iga sii baxo si ayaga keligood ay ku damaashaa tegi karaan, aniga cunugeygana looga tagaa. Cunugeygana waxay tiri eedooyinkiisa aad iyo aad u jecel yahay, 24 saac wuu ooyaa. Anigana markaan arko sawirada ay soo diraayaan oo itusiyo,
وسيعة وحان لها ولا لها وحيقوا بحين إن أي دركة إكتان إن أوروبا مركز تجان يعني ودمى سيورب مركز تجان إن أي راحوا ذقاتان إن إسقى قاويان وحوالها جوركو سودة هي أو حيتها حشود الأنت إيو إن أي مركز ودن كان كتجان أي دركة إكتان أخبار تودا ندتك ويسو جهرتا تاسان أصابة إن الجور سواي وحيو إلها مركز تو أذيك عقدتك وجرت عقدت إسقى بحين وحتر نينكي وابنين انت اصلا يغو صبري وابنين فيعن وإذا بقران يسو وحيد هذا مركو يسو لابتين مركو يسو لابتين وحيد هاي وحاسو سعود هو يدي يابهي يوالالهي مركو قحو إيشاه يعبتان دياري معمعان يحيابال عون بناكا كسو كذا وحان هاي وحان دياري نايو مجرتو أنا ما إيمان عيان أنا ما حيقو سي سفر كود يبحيتان كود يسو نقشو دود والله يقول هذا دياري ويسيد وح أدموك تهي مقبتيد ما أنت تيد إيراد إنك قلقو أبلان هذا دياري ويسيد أيقا وعرقتي وحي حفلتكو سمينا يين مرولبو مركا دشيد إي مركا جامعاتك بحيسي إي مرولبو يكسو لوينا يين إي مركا أروسك إهد إي مرولبو إني أسحانكو فلا يين هديدكو كينا يين وجي أليد هاي نمال والله ما أنت داد وحا أنكو ديري دياري ويسيدني وحي كقول لعو أذيق أسكو لكتين مو بحب بنانكو آذي وحيابي وصوغت قضي أني غانا قحوذي إشاهي عبتانكي ليغا دلبي أو حانكو دياريي سي قصب أني غرالكهي مركان دياري ويمادين وماشي لغو قحوذي ولا شيس تي غروبك إهيت طبعا ويلي ليذها إيدان عنو جيجي كوركيو دوكو فريا ووينا وششومينا وكو لغني هاي مركاسي وحيد هذي عنو جان عاو أني هاي راعو هاي لصو السيحدو أني حتى وحيسي أساقن وإيحيسي عنو جيجي إسلا عيارا يان نسلا باشالانو أني جان أنكسو حيسا لعو وهوذنا وحيد هذي كور إيهوس إناك فيريي أوحان راي هدا قير ليذها أذيغا ننكاغا دقال ليهيت عنو جاجاني أبو أما أبايا العيارو أودال ليهيت عن جيجن أبويس ما نخناه هذه أذى خير الله ذهى أذى جا أنت صبرتت غير كذا دقتت عن جا المكان الأول عيار أو دلهت عن جيج ما قايد سيد لك أنا وحيد المكان مش وحافريه صد هذي يصد جاي يولا دماسيال كيوران وحيد هذا جوادي إني هاس وجي ستي وحيد هذا حسبي الله ونعم الوكيل اللي أنت ويسود عفتي ما إجا فيلين نتر جوابت أنسي وحول بوأن سمي جوابت إجا ما فيلين waxay tiri suudogay ii suudohdi xataa waa ixtiraam way ninkaygu fadhiya waxa igu dhacday dharbaaxsho aan filaynin meel ay ka imaatay labada indhood holca iga baxay dadkii hor fadhiya xataa waa arki way labada indhood holca iga baxay aan sanka dhiga keenay oo ninkayga timaha iga qabtay oo dhulka igu jeeday oo hooyadiis iyo walaalihiisna ooynaayaan dartay ooynaa ay dhahayaan gabadh islaameed ha diilin gabadh islaameed siiday gabadh islaameed ka fuq dartay ooynaa anigu saas u caayay ay weli hadana walaalihiis aniga waxay ooynaayaan dartay wuxuu dhahay hadda jaqafiyad gurku yaal aruurso alaftii soo aruursaday cunugan uu iga reebtay wuxuu dhahay adiga waa iga furantahay wuxuu ugu dhax tuuray gurigii aabahay guriga aabaha caaw ku soo hooyeenay isma dhahayn adigoo furan hatta adigoo marti ah guri aabaha caaw aad isma dhayn laakiin anigoo furan guri aabahay caaw ku soo hooyday aabahay u sheegay wuxuu dhahay adiga gardaran adiga qaldan hooyaday u sheegay hooyaday markii way hore way ila safatay laakiin markii dambe ay ogaatay xaqiiqada waxa ay tahay waxay dhahday adiga gurigaaga soo dumisay ee socod aabahayna wuxuu idhahay ina hooyo noqotid cunugna aad tarbiyeysid adiga maba istaahashid kadib aabahay waxa uu la soo xariiray ninkii aniga i furay wuxuu dhahay xal ma jiraa malisku kii naqan karaa inuu dhexdeen dhexdhexaadi isku dayay wuxuu dhahay adeer gabadhaadu waa haysataa adiga ha ku anfacdo gabadhaada aqlaaq iyo usluub iyo ixtiraam midna ma lahan marka adiga ha ku anfacdo gabadhaada aniga ma rabi gabar wanaagsan oo reer ii dhaqdan waa raadsanayaa walaalahay sidoo kale isku dayeen inay isku keen celiyaan sidoo kale natiijo way ka waayeen marka waxay dhahday cunugaygii laba isbuuc ma arkin asagane bolow isaare meel walba bolow iga saaray waxaan soo wacay dumaashiday tii sida xun aan u caayay iga ma qabanin whatsappka waxaan u dhigay cod waxaan dhahay cunugeygu waa xiisay waxaan rabaa inaan arko waxay dhahay ima soo jawaabin laakiin maalintii dambe waxay ii keentay cunugeygii iyo alaabtiisii muxuu ahaay albaabkii soo garaacday markii aan ka furay tiri nasiib wanaag aniga ka furay markaan ka furay oo arkay waa isku duubay dhahday
waa ku ooyay waa raali geliyay iyadana waa igu ooysay wixii tir waxaasna macno ma lahan waxaasna reerkaaga inaad ku dumisid ma ahayn anigana hadda cungaaga waxaan kugu keenay waxay tahay inaad hooyo ahay oo wax aad dareemaysid aniga aan dareemayo cungaaga hadii hal habeen iga soo dhaxa ma jiifa karin waxay dhahday walaalkayna waa isku dayay dhowr jeer inaad cunuga kaaga soo wado oo kusoo tusiyo laakiin wuu ii diiday wuxuuna idhahay naagtayda darta ayaan isku furnay sida ilu kugu jiido waa aragtay dadka dhexdooda cungaygana uma geyn kartid haddana hooyadaya maalmahan ku oyneysa maalmahan dhan waxaa ku oyneysa hooyo oo kaaga tuugaysa cungaag inaad soo aragtid hooyo iyo cunugeedana aan la kala goynin saas darteedaan maanta kugu keenay waxay dhahday waawa dad aniga dartay xataa u oynaayo oo walaalkood u baryaayo hooyada naftirkeeda way ila safan tahay marka waxaan dhahay waxayna itiri dumaashiday haddii xal laydin helaayo oo laisku kuyan celin karan waa fiirnaynaa maalin walbana anaga walaalkeen waa tuugnaa siduu kuu soo celin lahay laakiin wuxuu dhahaa ma rabi haddaysan idin ixtiraameynin aniga ma rabi gabar wanaagsan hala ii raadiyo aniga waxaan rabaa deganaasho iyo naag aan dhaqdo marabi naag familkayga buuq iyo qaylo iyo aflagaada u keenayso anagana manihinay dhahda oo qaylo badan oo buuq badan naag buuq badanna ma rabo marka cunuga ii keenta way iga tagtay waxay dhahday laba isbuuc hayso waa kugu soo noqonaa laba isbuuc ka bacdii iisoo laabatay waxay dhahday dhagayso anaga waalkeen naag kale uma rabno adigan ku rabnaa asagana adigu ku jecel yahay madaxuuna adkaysanoyaa oo hadda ma ogol inuu kusoo celiyo laakiin hal fikradan ku hayaa haddii isku beemey kartid fikrada maxay tahay fikrada waxay tahay alaabtaa soo aruurso qolka guriga hooyo aabo oo anaga aan degannahay oo awalba iyada lagu qabay qolaa lagaaga baneynaa adiga marka inaad toosan tahay oo wanaagsanaatay oo familka jeceshahay oo sida hore aadan ahayn walaalkii hakaa arko markuu arko inuu ku arko ood wanaagsan tahay familkana aada ixtiraamaysid oo sida hore aa iska bedeshay oo markaa lagu dhaqan karo uu arko isagaa kusoo celinaayo isaga buu ku jecel yahay laakiin wuxuu ka cabsanaa waxyaabihii hore inaad soo celisid waxay tiri waxaan dhahay waayahay waan isku biimeeyey anigoo weliba ka cabsanaayo inuu naag kale guriga igu keeno oo naag kale soo guursado oo aniga isoo ceshan waayo taasna waxaan ka baqadan dharbaaxsho kale inay igu noqoto oo gurigii naag la iigu keeno laakiin waxay tiri waa isbiimeeyey alaabtiidan soo qaatay guriga imaaday sodohday markaa imaaday aada iisoo dhaweysay marka waxay dhahday sodohday cuntooyinka iidaa kariso waxay leedahay kaala ila kari jikada ila gal cuntadii markaan la kariyo waxay dhahday ninkayga hortiisay amaaneysaa waxay leedahay cuntadan iidaa karisay cuntadan soo ma wanaagsana cuntadan ma macaano cuntadan soo saan ma ahan waxay tiri way amaanay hortiisa teeda kale waxay dhahday markuu asaga joogo waxay ileedahay way ii waceysaa waxay ii dirsanaysaa dabcan markaan yani way kala furan yihiin laakiin dalaaqada kama dhammaanin oo waa ka xijaabani laakiin marka waxay dhahday waxay leedahay labiso waqtiga uu soo socdo isqurxi waxay tiri aniga hooyadayaaba umalaysaa siday garabka ii siinayso siday u jeceshahay inuu reerkayga dhisnaado oo ninkayga aan iskugu laabano waxay dhahday adiga waxaan joogay gurigii 15 maalmood laakiin 15-kaas maalmood waxaa umalaysaa dad had isbaranayo oo kale inaan nahay ani io ninkayga hore oo mar walba markaan is aragno aan kala leexanayno aan kala ordayno wejiga kala qarsanayno hadda isjecel oo kaleento oo hadda isbaranayo oo kale kadibne markuu arkay inaan toosanahay cuntadii reerka la karinaayo gabdhihii aan calaaqadoodii toosiyey oo si fiican aan ula dhaqmaayo wuxuu idhahay hooyadiisuu la hadlay waxaan rabaa inaan soo celiyo oo xaaskayga aan usoo noqdo u sheeg marka waxay tiri sidii anin la iigu sheegay ani ninkaygana waa isku laabanay haddana waxay dhahday calaaqada naga dhexeyso iyo wanaagga naga dhexeeyo ma la soo koobi karo waxaa u haystay aniga sida hooyaday iyo habaryaashay ee dooyinkii ay yeelayaan oo aabahay iyo adeeradayna mar walba ay ula saftaan hooyaday iyo habaryaashay aan u malaynayay laakiin ninkayga marna ilama safanin walaalihiisna lama safanin laakiin mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu oo ani itoosiyo inuu dhow ilaahay ka cabso shaydaanka iskanaar wixii aan ku qaldanayn wuxuu dhihi jiray waxaas waa ku qaldan tahay iimaanka isgeli marka haddii famil wanaagsan nasiibka uu kuu galo gabar yahay meel kastoo aad joogtid ha kula dhaqmi gurigiina waxaa ku arki jirtay xumaan ahay wixii hooyada ay samayn jirtay waxaa shaqo kuma lihid maxaa yeele hooyada familka ay guursatay iyo familka adiga aad guursatay inay islahaadaan qasab ma ahan dadkana isku wada mid ma ahan gabadhaasne darsi ku filan way qaadatay kolley
مركو عليك شرف تلمات قصاصا نو تلقالي فلا دا وحسب تا سبسكرايب إيسار فيديو دوكو عجمين لايك قرح بدن إيسار إينا سي شرقري هدا إيه أودد أنكو صلينو نبقان صوبان عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صلي وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مع السلامة أصحاب شرف تلمات.